Assalamu alaykum daawadayaal halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeenana waxa kamida dawladda federaalka ee Soomaaliya oo dhexdhexaadinaysa dawladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega kadib wada hadal bix maray madaxweyne farmaajo iyo raisul wasaaraha waddankaasi xubnaha Besha Calamka ee Soomaaliya oo ka dalbaday dawladda inay dib u eegis ku sameeyso guddiyada doorashooyinka xilli ay walaac xoogan ka muujiyeen mucaaradka dawladda Uganda oo dalkeeda u diiday raisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre haatana ah musharax u taagan doorashooyinka Soomaaliya maxay tahay sababta ugu weyn ee Soomaaliland ay u diidan tahay inay dib ula midowdo Soomaaliya wararkeena ayaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga oo uu soo dagu ahaa madaxweyne Erdogan oo shaqada ka tagay shaaciyeena sababta iscadaladiisa iyo dawladda Faransiiska oo wafdi ballaaran u diraysa dalalka muslimiinta kadib hadalkii dhawaan ka soo yaray madaxweynaha dalkaasi qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan hadii Allaah uu dalihii raali ka noqday u diyaar garoobo saaxiibyal wararkeena no dhamaystiran isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Garaa TV xasuusnow hadii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video gan aynu ku bilownay daawadayaal sida aad ku maqleysan hordhaca wararka Garaa TV madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa ka dalbaday raisul wasaaraha Itoobiya dr abi axmed inuu dhexdhexaadiyo dagaalada ka socda gobolka Tigreeg ee u dhexeeya tplf dawladda waddankaasi Itoobiya wada hadal dhinaca telefoonka ku dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo raisul wasaare abi axmed ayaa looga wada hadlay xaaladda amniga iyadoo diirada la saaray isku dhacyada ka soconaya galbeedka dalka Itoobiya madaxweyne farmaajo ayaa intii uu socday wada hadalka dhexmaray labada mas'uul waxa uu sheegay raisul wasaaraha Itoobiya in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso xukuumadda ardiis sababa iyo xisbiga TPLF ee gacanta ku haya gobolka Tigreega madaxweynaha ayaa sidoo kale xasuusiyay raisul wasaaraha Itoobiya saameynta xun ee ka dhalan karta sii socoshada isku dhacyada ka socda dalka Itoobiya iyo haddii ay sii dagaalamaan Tigreega iyo ciidamada federaalka saameyn amni iyo mid dhaqaale oo liidata ayuu ku reeban doonaa guud ahaan dalka Itoobiya haddii ay sii socdaan dagaalada gobolka Tigreega taasi oo sidoo kalena saameyn doonta wadamada la dariska dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay Soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay raisul wasaaraha Itoobiya in uu daba dheeraan doono dagaalka ka dilaacay gobolka Tigreega isla markaana ciidamada militariga ay waqti badan ku qaadan doonta soo afjarida TPLF iyadoo laga duulayo arrimahaasi oo idin dawladda Soomaaliya waxay xilligan diyaar u tahay in ay wada hadal nabadeed u furto dawladda Itoobiya iyo xisbiga TPLF taasi oo dhamayn karta xiisadaha dhowrkii bilood ee la soo dhaafay ka jiray dalkaasi kulankani dhinaca telefoonka ah ayaa yimid kadib markii la sheegay in raisul wasaaraha Itoobiya uu taageero ciidan weydiisay wadamada Eritrea iyo Soomaaliya si muddo kooban ugu soo afjaro dagaalka Tigreega hase ahaatee lama caddaynin in raisul wasaaraha Itoobiya uu ogolaaday dowladda Soomaaliya inay garwadeen ka noqoto wadahadallo u furmaya TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa dhinaca kalena xaaladda gobolka Tigreega ee galbeedka waddanka Itoobiya ayaa weli kacsan iyadoo halkaasi ay ka sii socdaan duulaamada militariga iyo maleeshiyaadka Tigreega warbaahinta dawladda Itoobiya ayaa sheegtay in militarigu ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo 60 kilomitir u jira magaalada Homera oo ku taala gobolka Tigreega kuna teedsan xuduudda wadamada Eritrea iyo Suudaan warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada askar ay sheegeen in ay yihiin Tigreey oo isku soo dhiibay ciidamada federaalka ee Itoobiya hase yeeshee wakaaladda wararka ee Tigreega ayaa iyaduna sheegtay intaasi aysan waxba ka jirin oo ay qayb ka tahay dacaayadda ay faafinayso xukuumadda raisul wasaare abi axmed wakaaladda wararka ee AFP ayaa ka soo xigatay ila deegaanka in 20 askari oo Itoobiyaana ay u tallaabeen dhinaca xuduudda dalka Suudaan
dagaalka ayaa xoogiisu ka soconaya galbeedka gobolka Tigreega meel u dhow xuduudda wadamada Suudaan iyo Eritrea Ra'iisul Wasaaraha Itobiya ayaa difaacay hawlgalka military ee xukuumadiisu sameeyayso waxana uu soo jeediyay in ay wadi doonaan inta hubka dhigista lagu sameeyo kooxaha hubaysan kadib markii hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha abaabulan ee dambiilayaasha ah inta dawlad sharci ah gobolka looga soo culinayo isla markaana dambiilayaasha baxsadka ah cadaaladda la horkeenayo waa uu socon doonaa hawlgalka ayuu yiri Abiy Ahmed dhinaca kale qalcad ee dawladda Mareykanka ayaa laga soo hadal qaaday xiisada ka taagan dalka Itoobiya iyadoo la dalbaday in si dhaqsiyo leh loo joojiyo isku dhacyada ka socda galbeedka wadanka qaramada midoobay ayaa sidoo kale ka digtay dagaalada halkaasi ka socda kuwaasi oo laga yaabo in ay ku barakacaan dad ku dhow 10 milyan oo qof sidoo kale aad looga dayrinayo xaaladda bini'aadamnimo ee ka dhalan karta hawlgallada militariga xubnaha Besha Calamka ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday dawladda federaalka inay dib u eegis ku sameeyso guddiyada doorashooyinka ee dhawaan ay ku dhawaaqday dawladda kuwaas oo cabasho xoogan ay ka muujiyeen qolyaha mucaaradka warqada ay gudbisay Besha Calamka oo nuqul ka mid ah heshay warbaahinta ayaa shaki lagu galiyay dhexdhexaadnimada guddiyada doorashooyinka dalka iyo codsi la xiriira in dib u eegis lagu sameeyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka ayaa walwal ka muujiyay labada guddi ee dawladdu ay u xil saartay inay hagaan doorashooyinka ka bilaabanaya guud ahaan wadanka waxaana fariimo isdaba joog ay mucaaradku u direen wakiilada Besha Calamka ee jooga Soomaaliya iyagoo uga digay inay taageeraan guddiyadani oo ah kuwa aan loo dhameyn madaxtooyada dalka iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaana wali wax jawaab ka bixinin fariintan ay ka timid ajnabiga taasi oo ah in ay dib ugu laabtaan guddiyada lagu dhawaaqay ee doorashooyinka guddiyada doorashooyinka ay ku dhawaaqday dawladda Soomaaliya oo qayb ka ahaa heshiiskii magaalada Muqdisho ayaa markale dalka dib u galiyay xaalad siyaasadeed kadib markii ay mucaaradku ka biyo diideen waxaana tan iyo markii uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay guddigaasi ka aamusnaa xubnaha Besha Calamka ee taageera dawladda dhexe waxaana diidmada xubnaha Besha Calamka ee guddigani ay ku soo beegmaysaa iyadoo qaar ka mid ah musharrixiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ay diideen guddiyada doorashooyinka ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxay sidoo kale si aad uga soo horjeesteen musharrixiintani xubnaha dawlad goboleedyada qaarkood oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn musharrixiintu waxay sheegeen in xubnaha guddigani ay ka kooban yihiin taageerayaasha madaxweyne ee farmaajo iyo xubno ku jiray hay'adda nabad sugidda musharrixiinta guddiga diiday ayaa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale kuwa badan oo iyaguna doonaya in ay u tartamaan doorashooyinka wadanka dawladda wadanka Uganda waxay diiday inuu dalkeeda soo galo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ka wada dalalka dariska ah walaalo ku aadan musharaxnimadiisa ujeedada booqashada uu Xasan Cali Qeyre ku tagay dalka Uganda ayaa lagu sheegay inay ahayd mid ku aadan ololihiisa musharaxnimada isla markaana uu doonayay inuu kula kulmo Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada 2020-2021 ayaa horey safar ugu tagay dalalka Djibouti, Itoobiya iyo Kenya xilligana waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga Qeyre ayaana qorsheynayay inuu safarkiisa ku darsado dalka Uganda laakiin waxa arintaasi si xoog leh uga hor yimid dawladda Uganda iyadoo aan la ogeyn sababaha ay u diiday arintani ayaana keentay in Xasan Cali Qeyre uu muddo ka badan 2 toddobaad ku sugnaado dalka Turkiga maadaama laga hor istaagay safarkiisii ku wajahnaa dalka Uganda lama ogeylay haatan sababta ay dawladda Uganda uga hor taagan tahay lama ogeylay haatan ujeedada ay xukuumadda Kampala u diiday safarka musharaxa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre
si uu dhawaan ay isku xumaadeen madaxweyne farmaajo oo horay siyaasadda ay xulafo ugu ahaayeen qeyre ayaanan wali ka qoosan inuu dawladda Uganda ku qanciyo safarkiisa ku wajahan magaalada Kampala inkastoo dawladdu aysan u sheegin sababta ay ku diiday socdaalkiisa wahgaag ee daawadayaal shabakada wararka ee Garaa TV ayaa wali nagala socotaan Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliland ayaa ka hadlay sababaha sii fogeynaya in Soomaaliland ay mar kale dib ula midowdo koonfurta Soomaaliya qoraal uu ku baahiyay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar bartiisa xiriirka bulshada ayaa waxa uu ku cadeeyay in dambiilayaal badan oo wali dhex jooga koonfurta Soomaaliya ay ka mid yihiin sababaha aanay hargeysa ula midoobi karin Muqdisho Qoraalka waa qoonyahankan ay ku daabacay bartiisa xiriirka bulshada ayaana u dhignaa sida tan Soomaaliland waxaysan marnaba ula midoobaynin koonfurta waxaa ka mid ah boqolaal iyo boqolaal jambiile oo koonfurta jooga kuna xaragoonaya iyaga oo xasuuq iyo tacadiye ka geystay guud ahaan gayiga Soomaalida waxaana qoraalkiisa uu ku magac dhabay qaar ka mid ah shakhsiyaadka uu ku tilmaamay dambiilayaasha ee wali dhex mushaaxaya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah koonfurta dalka waxaana uu yiri isagu adeegsanaya qoraalka bal eeg Xasan Daahir Aweys boqolaal dhalinyaro iyo hooyooyin Soomaaliyeed ayuu dilay halkii maxkamad laga geyn lahaa ayuu guri fila ah dhex fadhiya isaga oo aan ka tanaasulin wali fikirkii qaldanaa ee argagixisanimada waxa uu sidoo kale soo qaatay magacyadooda shakhsiyaad kale oo ku tilmaamay dambiilayaal waaweyn laakiin wali aan sharciga hor imaanin waxa uu sidoo kale yiri bal waxaad eegtaa Morgan iyo Gani iyo boqolaal kale oo dambiilayaala oo aan wali cidna la xisaabtamin sidee lagu aamini karaa ummad dambiilayaasheedii haysata oo sharciga u diiday waxaana halkaasi uu dhigay calaamatul su'aal Professor Ahmed Ismaaciil Samatar Professor Ahmed Ismaaciil Samatar waxa uu ka mid yahay aqoonyahaninta ka hadla ama falanqeeya qadiyadda ku aadan gooni isku taaga Soomaaliland waxyaabaha ay ku kala tageen labada dhinac iyo suurtagalnimada ku aadan midnimo dib u dhex marta koonfurta iyo waqooyiga qoraalka uu soo dhigay professorku waxa uu ku tilmaamay in sababtaasi ay tahay midda ugu weyn ee Soomaaliland aysan dib dambe ugu aamini doonin koonfurta Soomaaliya maadaama dadka dambiilayaasha ahi ay yihiin kuwa aan waxba laga qabanin Soomaaliland ayaa sheeganaysa inay ka gooday Soomaaliyada inteeda kale muddo ku siman 30 sano laakiin waxay ku guuldareysatay inay caalamka ka hesho intiraaf caalamiya laakiinse muddadaasi 30 sano ma yareyn dadaalka ay waday xukuumadda Hargeysa iyadoo meelo badan u martay sidii ay u noqon lahayd dal gaarkiisa looga aqoonsado qaramada midoobay hase yeeshee dhinaca koonfurta waxaa weli looga durbaan tumaya midnimo marka la dhex marto ummadda Soomaaliyeed iyadoo oo dooda dawladda federaalku ay tahay in aysan kala maarmin dadka Soomaaliyeed wahagaag ee daawadayaal haatana wiilka uu sadaqo u yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa iska casilay xilka wasiirka maaliyadda ee dalkaasi iyadoo bayaan uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka uu ku sheegay in uu shaqada uga tagay sababo caafimaad kadib markii aan muddo 5 sano ah hayay xilka wasiirka maaliyadda ee Turkiga waxaan qaatay go'aan ah inaanan sii wadin xilka wasiirka maaliyadda sababo caafimaad dartood ayuu yiri Brett Albayrek wiilka uu soo dago u yahay madaxweynaha Turkiga Albayrek ayaa sheegay in uu waqti dheer la qaadan doono qoyskiisa oo uu sheegay in uu dayacay sida ku xusan bayaankiisa Albayrek oo 42 sano jir ah ayaa qaba gabadha weyn ee madaxweyne Erdogan oo lagu magacaabo Isra waxaana uu wasiirka maaliyadda ahaa tan iyo sanadii 2018 waxa uu markaasi ka hor ahaa wasiirka tamarta intii u dhaxaysay sanadii 2015 ilaa 2018 Albayrek ayaa sheegay in uu waqti dheer la qaadan doono qoyskiisa oo uu sheegay in uu dayacay sida ku xusan bayaankiisa ma caddayn madaxweynaha Turkiga Erdogan uu aqbali doono iscasilaadda iyadoo la xasuusto markii wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleyman Soylu uu iscasilay horaantii sanadkani
أردغان أيا ديديس عزلاد داسي وحانا سولو أو إلاها تنهايا حلكا سي إيس عزلاد ويلكا وادهيركا ويهي مدحوينها توركيغا أيا تيميد مالينون كدي مركي أردغان وحلكا كاقاداي قدوميهي بانجيغا دحي دالكا سي موتار يوزل كديب مركي لعاكتا دالكا سي ليرها أي لومساي صدون كديب مركي لعاكتا ليرها أي دالكا توركي غو أي لومساي بغول كيبا صدون مركي لو ايغو دولار كا تن اي بلوغي سند كني وحانا حلكا سي ومغا عابي مدحوينها توركي غو وزيركي غوري ماليادا دالكا سي نازي أبكال ورباهينتا توركي غا غاركيد أي ورسين البيرك وسكر عزلي سبب اللي حريدة قوان كاللغو مقا عابي أبكال ورباحينتا أي تبسين وجرق لا فوسي وكردحيي وزيركي هوري مالية دهاتان اللو مقا عابي قدوميها بانجيغا أي ويلك وصدقو يهي مدحوينها تركيغا يها وزيرك مالية ده سيشي ورباحينتا أي سودو كلافلانقين كقريسا إن أي معقول تهي إن مدحوينها تركيغا وصان أقبالين اسعزلات دني isla markaana uu xilka si hayo wiilka wadeerka uu yahay dawladda wadanka Faransiiskuna waxa ay wafdi heer sare u dirtay qaar kamid ah wadamada muslimiinta si looga garaabo hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Macron ee lagu gafay nabigeena suuban nabadgelyo iyo naxariis dushiisa tii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska Shaib La Tagyan ayaa booqanaya dalalka Masar iyo Morocco wasiirka ayaa madaxda dalalkaasi kala hadlaya aradi todobaadyadii dhawaa ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Faransiiska ee ahaa in diinta Islaamka ay dhibaato haysato iyo waliba sawiradii lagu aflagaadeeyay Nabi Muhammad nabadgelyay naxariis dushiisa ha noqotee ee lagu daabacay wargeyska ku yaala dalkaasi ee Charles Macron ayaa goor dambe dabciyay hadalkiisa isagoo sheegay in dawladdiisa aysan raali ka ahayn sawir gacmeedyada lagu muujinayo nabigeena suuban nabadgelyay naxariis dushiisa haatee sayeshe arada ka dhalatay hadalka madaxweyne Macron ayaa maqurtay dalal badan oo kamid ah kuwa islaamnimada ku adadag iyadoo dibadda looga saaray dukaamada wadamada qaarkood badeecadaha Faransiiska muddo hal toddobaad ayaa dalalka muslimiinta intooda badan waxaa ka ognaa hadal haynta madaxweynaha dalka Faransiiska kadib markii uu sheegay in daabacaadda sawirada nabigeena suuban ay qayb ka tahay xorriyad qowlka hadalka madaxweyne Macron ayaana ka dambeeyay kadib markii qudha laga jaray macallin ardaygiisa tusay sawirka Nabi Maxamed oo daabacay wargeyska Charles sayeshee dawladda Faransiiska ayaa haatan u muuqata mid ka shalaayeysa hadalkii ka dhankaa muslimiinta ee ay ku jareexaysay nabigeena suuban nabadgelyay iyo naxariis dushiisa ha noqotee iyadoo durba bilowday inay masaliix la gasho wadamadii ka carooday arrinkaasi inkastoo labadani wadan ee haatan ay ka bilowday safarkeeda dawladda Faransiiska ee Masar iyo Morocco ay hayeen kuwa horay xiriir dhow ula lahaa dawladda Faransiiska haddana shacabku ay muujiyeen diidmada hadalka Macron waxaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto sida Faransiisku ugu qanciyo qaar kale oo ka mid ah dalalka muslimiinta afkaartiisa madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii la goosgoosay Macron isagoo xitaa ku tilmaamay nin aan dhimirka ka caafimaad qabin wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaas ee saaxiibyaal tan iyo kulanti dambe nabadgelyo